Yes. Zoom, zoom, zoom. Megaledo Watson and Aswa galne hatta megalede darahan aku nolen Edmonton afki horan Aswa galne kulle ya ba karsanti megalede ba ina karsanta hay halkan ina awal ba waxa way buundooyin bay jira inkastoo aanu gaas kala socono gaadhigu degdegsan yahay buundooyin ama hoos marayno waxaan idiin ogahay magaaladu inay naga horeyso wadada dheer ee aan qaadanayno marka ah wadadii weyneyd ee yellow hairkii haddeer maxaad ii sheegaysa Calgary bay toos kuu geynaysaa wadadan haddaad haysatoo magaalada caasimada Calgary bay toos kuu geynaysaa halkaas waa webi baa mara oo magaaladuna waa kaada kusima webigay ku dul samaysan tahay maasha allah halkan agteeda tareen baa mara oo geedahan baa idinka qarinayaa halkan waa wadadii aanu soo maraynay hadduu ilaahay idhaahay weygii oo dhammaan doona mar dhow toole hadduu ilaahay idhaahdo dhinacna prostration ay kaga socoto ama dhisme maasha allah tabaarak allah alxamdulilah xaggan tareenkii weynaaba halka yaa loo istaba yaalla waa tareen waxaa istaba yaalla halkana waa xanaad dheer ku soconahay oonu u dhownahay oonu geli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo meeshii oo khudradda ayaanu ku dhownahay oo ma garanaysaa organic hello fresh baa waxooga yar noo jirta marka haddii ilaahay kuma samadiida ee tareenku hakan waa dheer yahay tareenkani waxa weeyaan ilaa 2000 oo vagon ayuu ka tirsan yahay ama ka tirkooban yahay sidaad hadba u taqaanaan 2000 oo kontiner oo isku daba xidhan weeyey ama vagon oo booyadihii wata oo hal tareen oo keliya oo maanta oo dhan qulqulaya iyo maasha allah hadda highwaygan aan ku jirno waxa weeyaan halkan kamarad baa ka horeysa weeyaan maasha allah ikastoo ugaasku aanu tallaabsanayno ayraanu garanaysaa wadada cagta saarnay maasha allah tabaarak allah waa caadi wey waxaa la rabaa aan halkan aan ka hadli doono booyadihii waa kuwan weli hadda tareenka uu sasaaran yahay weli hadda tareenkii kastoo madow ay tahay oo habeennimo tahay sideedii habeennimona ay tahay saacadu sideedii habeennimo wey highwaygana waan socono weli ma dhammaanin inta kalena waxaan jarayaa videoga hadduu ilaahay yidhaahdo wakaa tareenkii weli socda